واسر يا قاس عبد حسن حجار او سلام قادنا يا وحو هلكن او قيبت نبت قليده ودوين كالصومالية فيش ترافيكو وويمد ان ده انده انت ايه كرميريدا ده يعترر لغو سميه قوبتن او فوليي تليها مقعابا دور يصدن كعشو ايه الى لده ودوين كا انده انده بادهد وحو تليه حجار ده قيستي واربحين كو قيده من وحقبت كمددي بشا هيد وحنا انت سكدب اي سوى دجير اولاها اللين واردونك اولو غيري سو بندقيد امورتن كان كمركي شغل لو ادرو انو فرصد داس امد الصوماليات وقفا ايديو جنرال بشار ابشر قيدي تليها الى لدى ودوينك ايا شيغي اني وحبدن كقبتين حرونتا تاليسكا وحنا انت عسيو رأيي ان دوان ودوين كمقدشو لغو حيري دونو سما فريال يا على مدها كلا ايكا لحديا دادك ايا قواردا او ان هدا كو حرنين دبوين كواوين دالكينا تاس او سببتا ان ودوين كقاري مشغول قلان ان كبادن هالساع شغادة غيبت ان بتقدير ودوين كالاقربو وحان كشاقي ان كليا سالكي ان كفر السالحين وحان قادرنا انا اسكسي بنو فالارتا باريد النوغة جرته او ان ماشا ان كو شغين انو مال دولة نمادا اي عيدن كبلوزكا اي الشعب كلو شغين اي دمان فرحات جلس انا كدقنا مركي ان فريد سنو ماذيها وحان اسو قد بينا بنانك عريريقا اي عليسكا اي عقبضاها كتشرة أفر مليون أوقف مجازاً قصة عطا واستعمال شجعات كنوعية ذكر الدول وحنا ما دونا أذيجيو عصرية أو كل الدول رشدنا يا أركتذي إنه مدوه إن مجازاً سما فر الله سمايو إن شدت كذا العلامايو إن تبلا يارك الله سمايو كوي تيف كيو كوي شجع كوي دتك تلمامي سكولات كهلي عم جواب عفمت كهلي gaabawrta waxa loo ogol yahay iyo waxaan loo ogolayn meesha uu maraayo kilometerka socodka loo ogol yahay dhamaan adeegyo qaabaysan la imaadoona ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baraynaa in ilaahay noo fudeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sarreeya gaas Cabdi Xasan Xijaar ayaa bogaadiyay hawshan qabsoontay muddada laga joogo bil wax dhiman waxaan u soo magacaabay sarkaal waxaanu u idmaday إن حرادة وجهيدا لبدله si loogu dulku u noqdo dul lagu dhaqmo oo muxuu ahaa ciidanka booliska ee nabadgelyada wadooyinku ay xaruntoodu noqoto xarun kamida xarumaha casriga ah ee adduunka laga isticmaalo sida awgeed in laga qaado waxa scrapka ama qashinka ama baabuurta jabtay loo yaqaan oo yaalay ilaa muxuu ahaa 30 sano u dambeeyay marka saaka waxaan halka kula balanay inaan isugu nimaadno face-ka hore ee ah bannaynta iyo muxuu ahaa qashinqaadka general bishaar hawsha muddo wuxuu ku qabtay 30 maalmooda kharash loogu talagalay loo dhiibo ma jirin laakiin waxa lagu yimaadaa halabuur baa lagu yimaadaa marka istaraatiijiyadaas la yimi aad iyo aadan horta waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo General Bishar, Sarak Kuxigeenadiisa, iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo xaruntoodii ku soo celiyay muddo bil ah sida ay ahayd iyada oo wax imkaaniyad ah oo taliska ciidanka booliska uu siiyay aysan jirin laakiin qalbi furan iyo karti aanu ku ogeyn ayaanu ugu soo magacownay hawshaana uu ku qabtay shahaado sharaf uu ku mutaystay dadaaladiisii ayaa lagu guddoonsiiyay isla madashan taliyaha ilaalada wadooyinka waxana guddoonsiiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo markiisii hore soo magacaabay waxana xusid mudan in sidoo kale lagu guddoonsiiyay isla madashan ay golojooga ka ahayd warbaahinta shahaado kale sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya kaas oo wakiil uga ah Soomaaliya booliska adduunka ee loo yaqaan Interpol ciidanka Interpol ee adduunka
gudoonsiinta shahaada sharaftan taliyaha ciidanka booliska uu siiyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli wax ka beddel badan lagu sameeyay howlihii traafikada Soomaaliya. Cabdishakuur Shashaa, warbaahinta City, Muqdisho.